دماعنا وحيايه دركونا ولا مهوران سلام جماعة إيوه محمد عبد الله كل يوادي سلام يا سعيد جامعي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما أنتي بومد الصباح الملك سيد شوك تامبا دل شوك إيه دن شوك أنت بقى أمد بتشوك أنت بقى وحرد الله يهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته السلام عليكم حسنا وحكرت الله الله يهي كوارا نبت إيه النور القيمة له marka waa raisa intaan meel kale u talaabin waxaan doonayaa dad ay inuu walaalnahay xagga diinta iyo xagga qaarada ahaan bay halka uga hambalyeeyo waa dalka Algeria oo maanta qaaday koobkii kubadda cagta ee qaarada Afrika oo aan leeyahay hambalyo dhamaantii meel la meesha joogtaanba yar iyo weyn dad aad u qiimo badan aan aqaanana dad ahaan isir ahaana dad islaamo ah isku qaaradna aan kasoo jeedno isla markaasina aan inta aan anigu ka ogahay ah dad iyaga iyo Suudaan aad moodo inay dadka nooga sukayaan markay dibadda joogno waxaan niraadaa dadka reer Algeria ama gacantoodu ama gacantaadu jeebadaada ku jirtay oo ku xaday ama adiga ku soo xad oo macnaheedu ay tahay wadada macalla kaga tagayeen inkastoo ay tuugiin markaas Soomaaliduna tuugada dabaabay ku faantaa iyo boobka oo geel baynu dhacnay iyo waxba inuu daldalanay waa ku faano oo halkaan nimadooda ku qarinaya dadnimadooda waxaan leeyahay insha Allah annaguna way iman doonaa gooray ahaataba waxaan ku faraxsan inaad koob ka qaadaan ilmadii idinka daadatay inaad ka dhabaysaan oo aad koob ka qaadaan kuwa kalena waxaan leeyahay iyagana sida dalka muxuu ahaa la yiraahdo Senegal waad isku daydeen waad isku guuleysan weydeen idinkana hambalyaan leeyahay ummadda qaaradda Afrikana waxaan leeyahay dhamaantood ilaahay guulaha idin gaarsiiyo ummadda islaamka inta taasi waa hambalyadii dalka Algeria iyo maaragtay intan aanu ka aqaanana kaliftay inaan taa hambalyeeyo bismillaah waxaan doonayaa dalkayga inaan galo marka ugu horeysa waxaan doonayaa caaw inaan barnaamijkan ku soo koobo hal qodob oo kaliya oo ah midnimada Soomaaliyeed inta wax leeg horta markuu wareeso waxaanu hambalyeeyay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya madaxweyne maxamed abdullahi maxamed farmaajo waxaan leeyahay xafidahullah ilaahay dushiisa nabadaha ka dhigo sida uu maankiisa soomaalinimo u xafiday ilaahay jismigiisa aakhiro iyo adduunyo ha ku xafido taas oo uu galabsaday ducada noocaas ah sababta oo uu leeyahay waxaan garan karaa dadka laabta ka horta ama maankooda uusan ahayn bulaacadda ee uu qabyaaladu ay ka fogtahay ee garan kara dantooda qofka maaragtay waxaana kaliga ima garan dad badan oo Soomaaliyeed ba gartay waxa intaa dheer caalamka gartay oo muslim iyo gaala gartay cid kasta oo isku dayda in ay arrinkaasiga ah midaan cidina xaqiri karin nacas mooyaane waxa weeye nacasna dee su'aal walbana waxba ka weydiinayno ragga la yiri rag waa saddex sidaaba aadamaha ilaahay markuu abuurayay wuxuu ka sarreysiyey cid walba oo uu abuuray sida xasharaadka adili ku roya xayawaanka xamaaratada baadleyda biyo ku jirta iyo waxaasoo dhan ilaahay wuu ka fadalay cirka iyo dhulka wuxuu ka fadalay aadamaha marka aadamuhu
ما دام الهي هو فضلي حضرنا الرجال قوامون على النساء رق وهو جنك حضرنا رق يسدحوك ابو حيو رق يركلكال يرفق نقضي رق ورق وسيد محمد عبد الله وكلاته محمد عبد الله فرمانشو مدحوينها شرف كلي ركلكالنا واذنك اي انيق او كلاته او غرشدودو غران كرا قفكا فيعن اي قفكا خون دنتو دنت دلكوده اي ددكوده اي دد خف ليرهن خف او ان مان كودو اي بلاعد قرمون كو جيفتو او سيخدو او نكليه او يما دد دقسيغا شيطانكا اي واخا خون اسكو يبادان جينكا اي واخا واخا غدا دقسيغا بركا واخا ليهي انت aadamaha caadiga ah ee cadaan iyo madawad wale oo mid aysan qaran karin maxaa abdullahi farmaajo iyo xascal qeyre hab wayo weli ma den wax practical la taaban karo maaha oral la taaban karo marka taasina waxay kalifaysaa inaan xaqiri karo oo aan sidatay u qirto way marka horena way naan dooran inay doqon gargaaraan doqonta dhibsanaysa awalna marka ugu horeysaba ujeedkeenu ma ahayn iyo waxaan ka rabaa inay doqon gargaaraan balse waa inay dalka ururiyaan dad kale ururiyaan diintana dhowraan intaasi eed macnaheedu waynu ku guuleysteenoo da waynoo muuqdaan waxay ku guuleysan karaanna way ku guuleysteen waxa kale tan way hegsanayaanoo caqlan uleenno xayawaan ma nahay xayawaanna annagaan waxba weydiinaynba iyo dadka baahida gaarka ah qaba intaa intaasaan leeyahay waxaan aad ugu hambalyeynayaa madaxweynahayga guddiga uu magacaabay la hadlista beesha la yidhahdo jeeganta maaha waxa la yidhahdo somaliland ma jiraan mana aqoonsani wax jirana maaha midnimada soomaaliyeed ma aha mid loogu gogolgelayo mid laga baryayo mid wax laga weydiinayo mid aynu ku salaaxayno dalley iyo qabiil balse waa waajib na wada saaran oo qof kasta oo soomaaliya muqadas ku ah isjiijiidka dhexdayada ah iyo midnimadu wax is-hoosgeli karaa ama aynu qaadan ama laysu qaadi karo ma ahan laakiin waxaa moog ibliis iyo nin raacay aqoongaab iyo dabadhilif iyo ruux qabyaalada degtay oo ah hayin shaydaan ku rarto intaa marka aan ka imaado ma jecli inaan imika u jawaabo dad badan oo aan xaq u lahayn in loo jawaabo sida nin la yiraahdo magaciisa Faisal Fatal Engineer Fatal iyo haddii la qadarkeeda leeyahay nin kaleeto oo la yiraahdo Boobe Awr Boobe Wershi Boobe Hebel Ducaale la yiraahdo waxa noocaasa inaynu jawaab ku bixino macna badan ma sameynayo waana waa ku danseegeyna waxaasi wax la wareysto iyo wax laga jawaabo iyo waa wax laga qurux badan sababtoo waa dad runta hareer marsan waa dad dan la ah shaxaad yar ku haysta Muuse Biixi iyo arrinka isaga ah marka waa waxa weeye maaha wax la jawaabo maaha si aan ugu isleeyahay lagala hadlo dal iyo dan iyo diin iyo dad midnaba dad lagala hadli karo ama wax laga weydiiyo dawaan ayahayn waxaan doonayaa marka ugu horeysa in aan sidoo kale madaxweynaha uga mahadceliyo iyo dowladda nabad iyo nolol ee u talisa dalka Soomaaliya imika sideyntii xayawaanku dirsaday waayo xayawaanku dirsaday maxaa loo leeyahay dadka girin waayey waxa madnimo Soomaaliya tahay dadkii xayawaanka diray ee garan waayey nidaamka xooluhu ku tegi karaan ee ka door biday qabyaalad ee xataa hareerahooda eeg waayey ee war haddaad doonaysaan inaad wax kala goysaan sidee bay macquul ku tahay ma sharci bay noqonaysaa yaa idin lale qabiilkii naftirkiis ma wada joogaa meel ma wada joogaa qabiilkii masagu ku kala tegay beesha dhexe aad fikirkan ku keenteen dalka aad kala goysiin maanta ma u midaysayin dadka intaa isweydiin waayey waxaan isleeyahay xayawaanka waa ka maan hooseeyaan marka anugu waxa leeyahay warkaygu ma qarsoonaa haddaad rabti dad aaminsantihiin runsheeg waa ceebsheegna anugu ma aaminsani kulley waxaan aaminsanahay runsheeg waa wanaagsheeg waa alle u dhowaha dhabta ah ma
ahaan markaa kale nacayb iguma jiro dadka waqooyi, laakiin waxaa nacayb iigu jira kala go'a qof kasta oo ku fekera oo diida oo doonaya inuu dalka iyo dadka soomaaliyeed kala jaro. Waa nacab ka ugu weyn ee ummadda soomaaliyeed. Qofka diidayahi aniga hayla golo fadhiisto, qofka doonaya inuu dalka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed kala gooyahay waa nacabka ugu sarreeya ee ummadda soomaaliyeed leedahay wey. Marka waxaan u aragnaa yes, nacab ma nihin, laakiin waxaan nacab u aragnaa qofka noocaas da waan u yahay. Qofka doonaya inuu ku kala gooyo waa nacab. Qofka dalkaaga kala doonaya ama sukeeye ha noqdo ama shisheeye ha noqdo, qofka dalkaaga doonaya inuu kala gooyo waa nacabka koowaad ee leedahay. Marka anigu nacab dadka reer waqooyiga la yidhaahdo beesha dhexe, Sacad Muuse, Ciise Muuse iyo Habar Jeclo, midna nacab aniga colaadii iguma jirta. Laakiin waxa colaadii igu jirtaa qof kasta oo kamid ah ummadda nool ee madow iyo cadaan bale ee dalka anigu aanlayo dalkayga Soomaaliyeed ah oo sita maqas ee bartanka gooni, waa nacabkayga kood. Waana necba waa qof inecb, waana qof aan qof inecibna jacayl igama doonan, mana jecliyo. Waa necba, waayo waxay ineceb tahay si weyn oo ka gudubsan shaqsiyan. Waxay neceb tahay isirkayga Soomaaliga ah, dalweynahayga Soomaaliya, mustaqbalka owlaadda ummadda Soomaaliyeed ma aha wiilkayga oo keliya iyo gabadhayda Sagal iyo Zakariya maaha, waa se dhammaan ilmaha aan ka soo jeeda isirkan, waa ka soo jeeda oo Soomaaliyeed buu qofkaasi nacab ku yahay. Marka waa necba anuguna ma jecli. Waxaan aad u jeclahay qof kasta oo dalkayga iyo dadkayga midnimadooda jecel, waayo dadkaygu waa dadka Soomaaliyeed, waa kiya dalkaygu waa dalka Soomaaliya la yidhaahdo. Inta iga maqna higsigeedan ku jira, inta aan haysto imika ee la yidhaahdo Soomaaliya na ka isku dayaya, wuxuu iiga sii fog yahay kan haysta Soomaali galbeed iyo kan haysta NFD buu iga sii fog yahay, iga necab yahay. Ana aan ka necba yiri fataalkii, muxuu yiri fataal Faysal, muxuu yiri wiilka Addis Ababa jooga ayaa iga sukeeya kan Muqdisho jooga, jacaylkiisu siduu igu noqon karaa? Marka aniga jacaylkiisu, maadaama aan shaqsi damiir leh, jacaylkiisu sidii ma geli karaa? Jacaylkiisu maxay geli karaa? Nacaybkiisa gelay, nacaybkiisa gelay. Waa necbahay si cad baan u leeyahay, cid kasta oo Soomaaliya kala go-eeda, hagiigsanaysa, haminaysa, ka dhaabacsan tahay rabitaankeeda ku jiro, aadamahan ugu necba, yuhuudanka necba oo wallaahaya, waayo dalkaygii ma jecla, isaguna qofkani ma jeclaan, ma jeclaan maayade. Miya anigu alwaax maliya le, waxaan qof Soomaaliya, wuxuu nacayana waa aniga, wuxuu kala goynayana waa dalkayga, wuxuu kala goynaya waa dadkayga. Marka nacab baynu sunna, balse waa ciddii ku guuleysata barata baynu noo dhexeeya inaan gumeed iyo anoo gubad. Intasaadalkayga kusoo koobay waxaa kaleeto oo aynu leenahay dad aan hadda ka hor idiin sheegay, waxay yidhahdeen dadkaasi kuwan imikaan idiin sheegayo ee kala go, waxay yidhahdeen ceer comfortku waa cadowgeenna, waa nacabkeenna, wayna necbihiin. Su-aasha meesha taalla waxay tahay walaalayaal, qofka wax necbi mu qofka dalka in la kala gooyo jecel iyo dadkaba ee dadkaas necbaysta ee ree comfort kale, mise waa qofka egada ma qofka necbaystay ee oranaya dadka Soomaalida, dadka Soomaalida waynu ku go'aynaa, dalka Soomaalida waynu kala goynaynaa, warma dadkaasa wax necb? Mase waxaa wax necab dad kale walaalahay iyo anigu kala go'i mayno? Dalkaygu kala go'i maayo, dadku waa ila dhasheen, waa eheladaydii, dalkuna waa dalkaygii, keeba wax necab? Keeba wax necab? Mise suurtagalse ma tahay qof Soomaaliya oo damiir leh in uu u bareero oo u yiraahdo dalka la kala jaraya? Ilaahay baradi ku dharshay qof maankiisu shaqeynaya, kan cunuhu shaqeynaya sheegi bay, kan maankiisu shaqeynaya caqli qabka isu qaba, isu haysta, ee haddana ku dhawaaqi karaa intuu meel soo fariistay awliba qaangaarka dalka Soomaaliya kala go'o? Ilaahay baradi ku dharshay bal dalka qofkaa sharafkiisa iyo dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo wadaniyadiisa walaalayaal dibiyogaan, ama qabiil ha wanaado ama qofnimadiisa ha wanaado, wuxuu noqonaya qofkaas? Arrin waxaa aragtideyda waa qofka ugu liita inta Alla abuuray, wuxuuna ka hooseeya doofaarka.
ضمير كدوفارك وكهو سيارة قبل قفك رأي من كرا انتو لسو استاجمال سومالي هكرا قول دوفارك ايو كهو سيارة غارو فكريا عقليا ضمير اهان يدنمو انتو دوفارك وكهو سيارة انو عارك تيدي دواري اسكا بطايبة انتا كدب وحجرا داد انك نقول احجرا كونفورتا تقي oo isla dadka doofaarku maankooda doofaarku ka hooseeyo kamida ma macnaheedu reer waqooyiga ma dadka beesha dhaxaana ma laf heblaayana ma bondere adan ku salaam walaashay gaari e bondere libaax walaalkay adan ku salaamay waxaan doonayaa marka dalaygu meelay joogto oo isku dan waxa ay ka fakartaa hina waa wax maalay joogto ama waqooyiga ka timaado ama koonfurta ka timaado ama dhexdaha ka timaado dan layido iyadu ujeedkeedu waa hal waxa ay diidahayna waa hal waxa ay diidahay waa wixii dalka soomaaliyeed u dana waa wixii dadka soomaaliyeed u dana waa wixii iyadu teeda ka hor imanaya waa maxay rabitaankeedu waa wax la yidhaahdo ka dhiso ka dhigo meel ka dherig ka dhigo ka dherig ka dhiso meelna ka dhigo maxaa dal adiga kaa garay intaasaa idamaankeedu ku shaqeeya waan intaasa ka wada midaysayn meelanka yimaada hataba aan soo qaata caawa hal ka mid ah waxaa soo markii dowladdu ay magacaawday horta marka ugu horreysa dowladda soomaaliyeed waxay isku daydaa waa naxariis badan tahay laakiin waxaan qabaa naxariisaha qaarkood in meesha laga saaro in naxariista qaarkeed meelaha laga saaro oo aan sidaa loogu jilcin dadka qaarkii ayaan ugu qabaa kasoo qaad chinaha ayaa waxaan xustaa shiine maanta waa dowladda ugu dowladda labaad qaarad dunyada ilaahay abuuray uguna dhaqaalaha badan waa dowladda labaad uguna dhaqaalaha badan uguna dhaqaala korka badan uguna tayada fiican maanta markii la quality waxaa la yidhahda waxa ay soo martay hadda dhowey ardaydooday lan jireen kaarayaal bay marin jireen niman la yidhaha maraykan baa waxay lasoo dhex galen inay kala jabiyaan sidii ay uga guuleysteen oo kaleta dagaalkii la dhihi jiray dagaalka qabow ama dagaalkii xidigaha ama xarbal nujuum ama col work dagaalkii qabowba ee xidigaha eeoo dhex mari jiray ruushka iyo maraykanka sida loo burburiyay midowga soofiyeti ayay isku dayeen inay jinaha u burburiyaan waayo way arkayeen waxa kasoo socda jinuhu waxay sameyen waxay u istaageen in ay cid kasta ama iyaga ha ka dhalato ama shay ha ka dhalatay oo u timaadaa meesha ay hegsanayaan oo ah maanta meesha ay taagan yihiin inay cagta mariyaan waxaa lagu diri jiray marka maraykanku waxay ku diri jireen iyo reer galbeedku way isu raacsanayeen inay ku diraan ardayda iskuullada dhigatay iyo kuwa jaamacadaha markaasi waxay siman jireen axad walba waxay siman jireen mudaaharaad wadooyinka ay jiri jireen jinuhuna way u istaageen waxay u istaageen kaarayaal bay qaateen iyagoo tagan mudaaharaad ah oo wadada tagan bay marin jireen sideedaba maalin bay 120,000 oo dadaa dileen one day oo ay wado kaara cagtiiska shaagiiska ayaa lagu dilay maxay u socdeen waxay u socdeen maanta meesha ay taagan yihiin waa wax hadda lala mudabacsan yahay eraan in la dhigo la geeyo dadka in lagu kacaya la doonaya cunaqabateen baa la saaraya waa dhibtoonayaan dabeetana dadkaa ku kacaya dadku markay ku kacaan kadib waa sidaa waa gumaysi waxaa socda dunyada ka socda laga bedelay kii horeeto oo la yidhaahdo dadku ha gaajoodaan haysla dirirenayo dhexdooda ha ka tafato waa gumaysi gumaysi ugu xun dadkana gaajo loo laayo dadka in gaajo loo laayo waa cadowga ugu xun baan qabaa anigu qofka qof ibni aadan ah ku xukuma qatooyo dowla-aan nolola-aan yacni in laga baabiyo dhaqaalaha waa cadaawada cadaawada ugu weyn waana waxa adduunyadu maanta ku shaqeyso waa gumaysiga cusba adduunku maanta uu ku dhaqmo dadkaa xooga isbaday kuwa xooga isbaday ilaahayna ummadda ha ka qabtaan leeyah taasu waa qodob marka waxaan uga socdaa waxaas oo dhan waxaan meeshaan uga socdaa waxay tahay naxariista dowladdu ay ku socoto waxaa fiicnaan lahayd inay xisaabiso oo aad iskaga hubiso naxariista faraha badanle dowladdu waxay isku dayday inay u naxariisato aabbaha maskiinka ah ee 7 caruurta leh ee dhulka aan ognahay waqooyi degan oo aysan isbixinayn noloshu oo aan beer lahayn oo baadku ku yaryahay oo ay danley tiri waa goosanayna dabeetana ay
maskaxda iimaankiiba ka qabsadeen muruq qurma shaqayn kara mar hadii iimaanka laga qabsado dawayn ugeyna hay dawayn ugeyna halkaasii ku cadibeen halkaasii ku haystaan neefka laxda wanka yar ama orgiga yara sanadkii umar u dhoofsadaan oo lagu jirtaa inta ku koriya dowladda halkaasay eegtay waa ku raacsanahay dadkeedana waa ka dhanhaya laakiin waxaan qabaa wuxuu hadii ay faragelinaya xoriyaddii iyo midnimadii wuxuu waxaan qabaa in laisku jecno taa jayna oo kaleeto in laga beegsado oo loo dhinto oo dad u dhintaan ilaa saaxiib u yimaado asdaan ugu yeeli lahaa laakiin madaxweynehi wuuga naxariis badan yahay aniga kuwo kaleeto waxaan arkay yidhahda daarood aan iska dhicinno hawiyow hiraab hiraab waxaan leeyahay cidda kula hiraab mahan wa kale maa waa kale shay oryana taasuna waxay ahay taasi ma kawana kusoo gudubnay atan waa buuriya taasi waana kusoo gudubnay tay kale shaagir maadare taa waynu kusoo gudubnay nabad baa laga qaatay oo ehelnimaa laga qaatay xaqiiqda bay iskugu timay laga heshay taasi talo tigra hira rax kala rax kala in sheegi sheegi jireen ee gacan ku abuurka gacan ku samaysna ir ir alay maa laasib jiddan adoo aniga waxuma ahay dhaqanka noocaasa iyo ficilka noocaasa iyo fikirka noocaasa iyo hooseynta noocaasa iyo meelaha aad ka soo doontay waana kelmad caay ah haa erer nuur waa runtaa erer alayay cidii kula erera doono jin baa kula erereh erer wax jira ma erer waxba maysagaa dhalayba waxa uu dhalayba ma lahayn ma jirayba dadku isweydiiya marka anagu garan maayo haddaad unka u dhasheen erer ciddii sheegataa ah waana caay nimana oran kartaan erer nima nihin kuwa nagu yihahdan waa dad caytamaya oo doonaya inay caytamaan marka erer waa wax laysku caayo cidi kula adoono ceeb bayna kugu tahay inaad caytanto tirada erer igu tirado erer cidi kugu ah raadso aad iskuguma keeni yaallo haddii aad qabto cudurka fayraska xun ee la yihahdo soomaali kala goynta muraafaqada nacasnimada iyo iskudarka daaroodna waa dad walaalahay ah waa dad aanu tolnahay igama kaa foga ehel baynu nahay sidaadoo kaleto waase halkaad ugu isgeyso haddii aad diiddo waa sidaad u diidday adayna ku taalla marka waxaan leeyahay waxaasi jahliga ah bulaacadihii aad ku shuba jirtay xamarkaa ma soo jiraan agtaaday joogaana ku shubo iyaga ha ii soo safrinin saxarada xaakada afxumada kaadida waxa kaa socday dhuusada ha ii soo safrinin agagaarahaaga ka raadsan bulaacad aad ku shubato aad badno akhlaaq xuntahay baan leeyahay waayo waa eray inaan sidaa kuula hadlo kalifi kara erirow iyo daarood iyo waxaan leeyahay waxyaabaha noocaasi waa nacasnimadii aan kugu aqiinay waa fulaynimadii aan kugu aqiinay waa afdheeridii aan kugu aqiinay waa munaafaqadii iyo iskudirkii iyo doqonnimadii aan kugu aqiinay kula tolmihiyo tolkaa doono halka ay jiraanna u doono jaaliyo intaasan kusoo koobaya maxaa jira marka waxaa jira walaalayaal kuwa annaga magaalada muqdisho jooga waddan ley ah oo u loobigareeyaa in ay soomaaliya kala go-do qaarkood qabiil bay hoon yihiin qaarna soomaaliya haddii ay kabato oy one vote one person gaarto hadday gaarto cabsi weyn baa ka haysa oo waxay ku fikirayaan xageed ka imanaysaa sid ku imanaysaa adigoo hebel ah oo hebelle uu joogo aqoonyahana oo damiir leh oo dadnimo leh uu kaa dambeeyo oo uu hargeysa iyo burcad joog adigoo hebel oo ina hebel ah oo aabaha weliga aabaha uusan weligii faras fuulin hebeloo aabihii uusan faras ka degan weligii awoogiina saarnaan jiray awoogiina saarnaan jiray sidee baad hortiisa faras ugu fuushaa oo macnaheedu yahay haddii soomaalidu ay gaarto isdoorasho iyo maan ku shaqeyn oo qabyaalada 4.5 laga gudbo doorasho farmaajo ay kayra keenaan xaggee baad kasoo galaysaa siyaasadda soomaaliyeed kuwa ay ku jirto dabeetana doonaya in ay kufto dowladdu intaa waxay noolaan karaan oo dowladda ay ku jiri karaan ay baarlamaanada ku jiri karaan oo ay noqon karaan mas-uul inta soomaalidu kufaa kacayso inta soomaalidu kufaa kacayso marka wuxuu isleeyahay war haku adiga maxaa kaa galay kufaa kaceed adiga wax kugu jiraana intaas wax kugu jireen maxaa soomaaliya israacday iyo dan guud iyo dowlad soomaaliyeed maxaa kaasoo gelay maxaa kaasoo gelay markaa kufaa kaceennaasay ku nool yihiin oo waa dad jab ku nooda kana baqaya guulaha soomaaliya hegsanaysa
aad uga baqaya fulaya way. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed waxaa ku jira dad kuwa dadka jeegaanto ama qoladan laan baascaworo ay ku magacaabaan laan baascaworo ay ku magacaabaan rag shaqo tagay koonfurtuna ama dadka inta ay ka taliso dowladan ee Soomaaliyeed ka dhalatayba ay isku dayi jirtay si 4.5 waxa loogu qaybiyo si cadaalada loogu qaybsado oo dadku ay iyagoo sidaas hodan leydo haysato caqli xumada iyo liidanaanta iyo hoosaynta Soomaaliyeen kale jaraynaha ee qoladii xagga ku ay leedahay hargeysa ilaa kuwa markaad joogay fikirkoodu noqday gada birsi idinkaa iska leh oo waa adoonaad leedihiin oo ciise waa adoonaad idinku aad leedihiin oo warsingeli waa adoonaad idinku aad leedihiin oo ingiriis ba idinsiiyey oo dhulbahanta waa adoonaad idinku aad leedihiin oo ingiriis ba idinsiiyey maankoodu kuwa uu sidaa ku shaqeeyay idinkuna qareer qabiilaha walbaa tihiin markii hore intaan lagu kala tegin yaa inkiri kara yaa idin ka mid a aqliga noocaasa wuxuu ka hooseeya aqliga baalka la yihahdo doofaarka ka hooseeya aqliga doofaarka maanka iyo maslaxada iyo garashada iyo dardnimada iyo waxay ka hooseysa doofaarka ganaha weyn ayay ka hooseysaa doofaarka ganaha weyn lahaa wallaahi la qaatay waayo waa yaqaanaa wixii alla u abuuray muxuu alla u abuuray inuu daaqo inuu maratad biyo cabo inuu dad doofaar ahado laakiin kuwan doofaarka ka hooseeyaano waxay uga hooseeyaan soomaalinimadii buu ilaawo in dadkan ay wadadegan yihiin buu ilaawo in dadku soomaali lihiin buu ilaawo gartii dumar iyo ragba dhex mar lahayd buu ka tegey muhiimana doofaarku waajibkiisu gutay lakin kara ma gudan waajibkiisii waana ka hooseeyaa doofaarka sababto ah wixii doofaarku kaalintiisii waa gutay doofaarku wixii alla uu abuuray buu ogyahay waana ku socday u fiirso oo aadamaha ilaahay markuu abuurayay adduunka eeg hadda adduunku ilaahay sameeyey aadamuhu sameeyey muxuu ugu talagalay marka adduunka in xayawaanka buuraha badda waxaanoo dhan aadamuhu ugu talagalay ilaahay markaasuu yiri dhaqa eeg hadda aadamuhu waa idin kan geel baan idin siiyo loo baan idin siiyo fardaan idin siiyo xayawaanka duurjoogtaan idin siiyo baddaanan idin siiyo dhaqa adinku waa dhaqdaan ilaa ibni aadamku ilaahay ku aamini eegada haddii markaa aynu kari weyno in aynu maamulo oo aan xayawaankii maamulo sow noqon mayno annaga iyo xayawaankii so islamaynaan xayawaanoo xayawaan islamaynaan noqon yaase dembiga iskale ma xayawaankii dhaqana la yidhi ee qaadaya mise annagii dhaqana la yidhi eeda annagaa qaadanay waayo annaga xayawaanka dhaqa ilaahay mayd dhaqa rac ayaan layidhi haddaan dhaqi weyno da waynu ka hooseynaa war miyaanay ahayn dalkan soomaaliya la yidhaahdo ninka midi qaatee dabca inuu kala gooyo ninka iska dhaadhiciyay geda buurse waa addoontaada ninka ee garan waaye nin la simanuuya ciise inuu isaga qabiil lamid a iyo dad soomaaliyeed yahay ninka qofka garan waaye eegada qofkii dhulbaante iyo ama daarood waxaa la yidhahdo ama uu kari waayo oo uu garan waayo qofku hadduu intaa garan waayo daaroodka meeshaa degan ama dadka la yidhaahdo hartigu waa aadamo adiga kulamida ingiriis dalkan ma keenin adigana kuma abuurin qofka garan waaye keliya iska dhaadhiciyey waxaan weyn goosanayna annagoo iyo ah reer hebela garashadiiswaxaa lahay doofaarku ka hooseeya aakhirkiina maxaa yimid in laba loo kala jabo laba marka loo kala jabo waxay noqotay inay waxay noqotay in aan doofaarka ka hooseeyno wax garato tira waar iyo arhin sidana siba maaha waanana dadkaan ixtiraamnaa soomaalinimadeenu doonaa istikfaartu waxay waa iska dhaqis dunuubta aad gashay laakiin yaa gartaa qof wax gartaa ayaa intaa ayaa istikfaarta gartaa laakiin doqonku istikfaarta ma gartee dariiqiisiiba kusi socdaa waa la kala miirin marka waxaan leeyahay baarlamaanka soomaalida waxaa ku jira danley qaraabata ah oo aada u hooseysa oo liidata oo dad xun ah oo shaxaa timid aaminsanna haddii demokraat dalku gaaro oo 4.5 laga baxo waxaa la gaari doonaa heer aan ciidinaha waxba idinkuma aamin dad waxa lagu aamini karama dad wax lagu aamini karana ma yaa ka mid a
waxaan doonayaa horta telefoonka waxaan doonayaa janoono inaan isticmaalo life aan ku jiray waad maasantay. So waxaan doonayaa marka balila dhegaysta hawshan ayada waxaan cambaaraynayaa heshiiska xukuumadda federaalka soomaaliya la soo gashay sacuudiga ee laablakac ah ee xaqiiqada ka fog ayaan cambaaraynayaa marka koowaad. Marka labaadna waxaan u tacsiinayaa ganacsatadii soomaaliyeed ee xoolahooda badda lagu shubay heshiiskaas. Eeg hadda ha ilaabin waxay ku tiri waxaan cambaaraynayaa heshiiska aan la galay heshiiska dowladda soomaaliyeed ee federaalk ay la gashay dowladda sacuudiga. Aad kelmadda ugu fiirsada waa xilma dhibaanad shaxaatimid weeye oo canshuurta shacabka soomaaliyeed uga qaadata midnimada soomaaliyeed doonisteeda. Waxay u joogtaa doonista midnimada soomaaliyeed ayay baarlamaanka ku jirtaa. Waxa dhibaanad iyo senator waxay garan maayey laakiin waxaan leeyahay xilma dhibaanad shaxaatimi u fiirso hadalku si burburinayo iyo sida ay ku hadlayaan. Waxaan qabaa horta waxaanaan xildhibaanada ku sheegnay iyo senatora waxaanaynu ku sheegno ee baarlamaanka ku jira ee canshuurta dadka qaataa ee weliba lacagta aan caadi ahayn qaataa maalin walbana kuwan iminka aan kuu sheenayo waqooyiga ka yimi khaasatan ka yimi Hargeysa iyo Burca ka yimi ayaa ugu daran wax ina sameeyaan bil kasta ama dood kasta oo la galo waxay kusoo diraan oo ay yidhaahdaan lacagtaan la kordhiyo. Hadda waa lugeydona bil walba $500,000 oo la yidhaahdo tashiilaad ayay haddana samaysteen. Bil walba waxay ku darsadaan askarteena meesha militarigeena ay boqol ka qaataan bishii. Eegada 3,000 markay qaataan ayay waxay leeyihiin dawo ka gooniya wararad waryaha cabdisaaq orod hooyaad carwo orod hooyaad baan dhahay mase waa aad xanuunsatida jogalkaaga. Marka waxaan doonay waa ku qoladiiya maogtay maankooda la dhigan jiray saxarada haddaad ku xaakooto haddaad ku saxarooto marnaba aan maya dhihin ee qabyaaladda uun la dhigto ee wixii la doonaba hayaha yihahda haday qabiil ku socdaan. Marka cabdisaaqad ku maansataaxoogaa iska caawayaadan seexanani si fiican bal u dhegayso waxaanaan kuusoo gudbinay waaya waxay kasoo horjeed marka waa qolada wey bal walbana lacag bay ku darsadaan iyagu way saxaad yihin marka way shaqo yimaadeen ma garanaysaa. waxaan doonayaa marka inaad ii sheego dowladdu waa tii heshiis la gartay Sacuudi Carabiya. Waxay heshiis kula gaartay in la ilaaliyo xuduudaha Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, dowladda uu madaxweynaha u yahay madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waa tii qasabadihii wasaqdu ka socon jirtay lasoo xiray iyo kanaaladii geedka Zajarat Lasaqoom la yidhaahdo waraabin jiray sacuudigu iyo waad ogtihiino imika sacuudiga waa kii laga soo dhaadhiciyey oo dowladda ay kasoo dhaadhicisay waar waxaad yeeshaan xasan cabdi aynaanshe adan ku salaamayaa soloto my brother waana jeclaan lahaa barnaamijka ma kusoo qaban doonaa xasan cabdi aynaanshe haliyeyga weyn ee rebro qaiir reergiisa intaba waxaan aada weli aad baan kugu amaanaya ummadda dhexdeeda istaagidaadu istaagtay ummadda soomaaliyeed inaad u hiiliso aadna soo bandhigto dhacdooyinka iyo been abuurka faataa dhugta hunguriga ku dhisan ee dhaqan xumida diin la-aanta iyo weliba anshaxa darada ah ee ay ku hadlaan kuwa u bareeray inay dadka iyo dalka soomaaliyeed aanfeeyaan kalena gooyaan iyaga oo dhuuntadu shaqaynayso ee maankaygu uusan shaqaynayn kuwaas oo taariikhda ka been sheega diinta ka been sheega dadkana ka been sheega xasan cabdi aynaanshe ha iga tegin saaxib waxaan doonayaa insha allahu tacaala xasanow ila dhegayso dan laydii aad sheegi jirteen hore uga digay aniguna ee aynu oran jirnay waxay ka loobi gareeyaan baarlamaanka dhexdiisa iyaga oo ku qaata mushaarad midaynta Soomaaliya canshuurta hooyada soomaaliyeed ee joogta Muqdisho oo keliya. waxaana leeyahay dadka reer Muqdisho dushiina aad baan uga mahad celinayaa wadna sii wadaysaan anigoo ah islow daahir islow socdaal islow abtidoon ah ayaan idin leh. kuwa waxay idin yidhahdaan canshuurtiinna baa la qaadanayaa war canshuurtiinna dalka ka qiimo badan sii wada inaan gumeedka siiya dan layda siiya keliya aynu gaarno xilli
dalku canshuurta wada bixiyo oo waxaad dhabarka u reerteen oo wax laydinku yaqaano gobonimada noocaasihi waana wax isla wadinkuga ahay. Aad baan idinkugu faanayaa, siiya doqonta dan layda ah dabadhilifka ah mar hadday baarlamaanku ku jirto iyagaa u dhiman doona. Horena loo yidhi caruurtay ka laysaa ninkii mcuuri mcuuri ninkii gabiyey wuxuu yidhi wuxuu yidhi cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurdaye caruurtay ka laysaa ninkii caano baas dhama eh caruurtooda u le-an doontaa oy ku dhibtoon doonaan walaal siiya idinku reer Muqdisho si loo gaaro dowlad iyo wada jir. Dabeetana markaa kadib iyaguna ay u noqdaan iyaga iyo caruurtoodaadaabtan iyaguna cadaabta ay u tagaan caruurtoodana ay wada dhaadhaan iyo wax bakti ku kara ay u noqdaan xilli bay leedahay. Sidaad isugu xilsaarteen dowladda Soomaaliyeed aadna u diideen kala go aadna u doorateen midnimo halkiina ku tagnada. Marka intaasi intaa iga dheh heshiiskii isaga ahaa ee Sacuudi Carabiya lagu galay ee dowladda Sacuudiga la yidhi war waxa naga yimaadada waa inay noqdaan wax Soomaaliyeed ahay oo waa inay kasoo bilowdaan dowladda federaalka ah si aynu u muujino inaan nahay dal xor ah oo xuduud leh, si aynu adduunyada wax noogala yaqaano iyo caalamkani u shaqeeyo. Waa in aanan aysan ka jirin waxan waalida ee waynu kala jarray iyo waynu kala goynan caqliga ku dhisnayna waalida ah dan laydana wadato doqontola ku raac. Inkastoo Xasan Cabdicayn aan shay ay joogaano ninkaa meesha uula jira oo ay yiraahdeen walwalaahi maya, waxaan socon karayn caqli lagama weynayo dadka dadkeena imika dawaba kuwa kala baxay. Marka waxaan leeyahay taasaa la soo xiray xayawaan baa marka xayawaan dhoofsaday aaminsan in waxa la yiraahdo lambas cawaro ay sax tahay, waxa la yiraahdo Soomaaliland inay sax tahay, waxa lagu yiri waarif safiir baynu lahay safiirkayga Jarmalka, waa dadda ka raacsantay safiirka Jarmalka, safiirka Soomaaliland Jarmalka u fadhiya dadda ka raacsantay ilaahay baylo, safiirka Jucayd Qurmaan inoo fadhiya Maxamed Ismaaciil waa dad kaga daran dadka idin sheegeen diin uu Rabbul Ciise afar baan arko afartu waa afar handicap oo mushaarad meesha lagu siiya la siiya, waxaa la siiya lacagta canshuurta islaanta reer Hargeysa ee maskiinada ay caws ka gada ilaahay baylo. Waa qof la naas nuujinay safiirka Ingiriiska u fadhiya tu yaro xashid cabta halkan joogta Ingiriiska ilaahay baylo xashiishada cabta ayaa laygu yiri ayaa maan laygu yiri waa safiiradii hadda xashiishad bay ku cabtaa dariiqa tiro caata oo dhigibsan markaasaan ku yiri naada kaalayo bal kaalay fiisaysi ilaa safaarad baa tiin qisada hore la dhigay sheekay mar dambe waxa ku cayn doona insha Allah ta'ala. Laakiin imika maadaama warku badan Xasan Cabdicayn aan salaan doonay inaan soo qabto waxaan leeyahay waxaan rabaa inaan halkan biyo dhaco dadkan imika marka baarlamaanka ku jira iyaga iyo kuwa kaleeto oo lamid ah oo reer Muqdisho iyo gobollada dhexe iyo meel walba ka yimi iyo qoladii axmedadoo iyo waxay u loobigaraynayaan kala go'a dalka, yacni iyagu kasoo qaad waxay rabaan inaan tusaalay inaan rabaa way way wasi ku midoobi karaano ay ugu midoobi karaan kala go'a Soomaaliyeed ayaan doonayaa inaan in yar idin ka tuso. Dallaydu iyo dal shuqul kuma laha, dalna dal iyo dad midna shuqul kuma laha, diin la-aantoodna halkaasi ku cadda waayo waxay ku joogaan oo ay wax ku qaataan oo ay ku dhaarteen waa dalka iyo dadka inay u naxayaan daacadna u nuqrayaan. Marka kitaabkii uu ka beeshay marka diin xataa male dad muusabiix leh way naagtii kenyatiga ahayd ee aada moodaysay bahalka iyadoo cunaysay iyadoo isu ekaayeen fuufuuda iyadoo isu ekaayeen ee wasiirka arrimaha dibadda qof waliba haddii la karaameeyo karaamu iska yeelmayo qofka aad aragtay aada moodo saxaro meel la dhigay banaan qofkii aada mooday kenyatiga ahayd baa ingiriiska timid waa tiin lagu rafatay dadkii soomaaliyeed ameerika lahaabaa kacayo hablo ayaa ku qeyriyo yiri intay markay soo baxday ukraina maa nagad baddayada iyo dalka iyaga adigoo afaafurkaasina cala ka lacay kuwa meesha joogay oo kuwa danleyda ah u ooyaa oo u qayliyaa oo ay kamid yihiin hadda hadii sheegaya si toosa idinkugu sheegay waxaa kamid a nin la yihahdo Cismaan Koox ayaa kamid a kuwii batroolka maalintii meesha la tegay Cabdiraxmaan Gaalajeclaan iyo saaxiibka iyo naadeerka ayaa kamid a
وهذه دلك يمدن وانو كتجينا صاحبتنا ماذا ورالنا ماذا يهلنا ماذا مرة هذي من نماذج الصومالية دلك الصومالية يدتك الصومالية ويل كير وتجير هاي والله هي تذكر نوع عس إسلامتي سكوت هاي جيسي وأكو أهلا إذا أفكريس كم تغني وأكو إسلامتي عارن كتير عندك وقف ستوفر ما تشي مد ي قيره مد وين رئيس الوزراء كدول كاتشيس أما كنت هجمد وقوة أيوة الصعودين إلها الصومالي يبطرالك ويحرس يعني واللقويو دالك أنا يدرك أنا اللقويني كليا وعنا وطي ضد اللي ومشارد يرون معنا رهي إمارات وقدم بيو إمارات كانت دالي يوت باي وزيرك ناكتي بقى تويتر ودي هي سنين تويتر بقى وحي وصو قرتي إنك اللي هذا وزيرك رمها دي بده الصومالي أي وحي وصو قرتي تويتر كواي تري فيلا واحد سواء بابشين إن أنا قدرت كأنت قدرت أنا سوالف هذا آه أول يهندو أول يدلو ماشي مركز إنجليز كتير إيه أنكر ده وأنا إيش هاي تتجوب شوك آه أو شوكي ماشي يمي أو ماشي شوكي مسلحي أو حجرها أو يجيري وحن واحد سوء أبلي لك سوء أبلي فلا سوالف إيه رالعه يعني يقول رادي خيره فرماتشو او انا حتى اراد مالي كلب لابن قفه يسنبه غنبا لكن كليا اقل يقول انت قال ردن كي ساس نقضي اللي عربوه ردن ميو عنوه وشيقا عدك اولقا ايه وطنهر وراها عنو تيبا دالكي يددكي بلو ايبنية محابدة يمدح بناني دا يحريد دا صومالي يفرماتشي خيره اسكا قال دين ليدو امان نحضا دالكا يددك دين مرا مركا ماري جوتو بو اسكونو بعيدين فيلا الصوماليا اللي قسوا ابابلي ان لو قبصدو او ماشي لو هو هنددو او وا ارن اي كدنبيان فرماجي غير سي اي ارنتا او دلعيا واي مركا وحا ميدينيا كون هرغيس جوغا iyo kuwa jooga dilay ku rooyay kismaayo jooga iyo kuwa meel allaale meeshii joogan baa joogan dan leeyda qof qof baan sheegaya individual hal hadan soo qaato individual iyo hadan soo qaato qof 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 iyo qofof inta baad waxaad inta soo qaado waxaan midaynaya ma doonista rabitaanka dantooda gaarka taasa midaynaya واسكروا الله مرك اسكروا الله حكى صباحاً الله حسب ما تغنى القرآن كل يقولي سيرنا لبلا بذا يستحس تحنا لسكو ساس لسكو لبلا الله لبلا اسكروا الله على كذي واسكروا الله ويدن تجار كإلهين أدنى حدين أد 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 كل ركتين وأد كل ستين وأد كل جتين لول يدد بمحايد إن كجلي إذا كنت شفتها تاسكيني سا مركا وين مليسين لكن إيه مكا وأنا مرينا يا إنترنت يسود دين دونا هي wa intii hargeysa iyo maraha dhowr badal la socotaan waxaan marka waxay kaloo bigreenayaan iyagoo been sheegaya isla hadalkoodu is burayo iyo kaliya socunaya in arigi ya arxankii dawladda Soomaaliyeed ay sii deysay xayawaankii xayawaanka soo darsaday qofka garan waayay nidaamka loo shaqeeyo aamaniina Soomaaliland dowlad leedahay shirkad iyo safiir baad jooga Saudiga safiirka Soomaaliland u fadhiya waa waa xayawaanka meel walba lacaya marka balanay doona si fiican u dhageysano dhageysta hadalkoodu isuu jabanay marka uu horeysa waxay cadeynayaan in dowladdu heshiis kale gashay oo ay cambaareynayaan haddana waxay leeyeen waa beene lama gelinba wax heshiis ma lama gelin idinku si u dhaha ila dhageysta marka bismillaah waxaan cambaareynayaa heshiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya la soo gashay Saudiiga ee laabla kac ah ee xaqiiqada ka fog ayaan cambaareynayaa marka koowaad marka labaadna waxaan u tacsiinayaa ganacsatadii Soomaaliyeed ee xoolahooda wada lagu shubay heshiiskaas oo laga dhaxlay dhaxalkiisu noqday in umada Soomaaliyeed xoolaheedii wada lagu shubo inta kadib waxaan la yeeshay Soomaaliland baa hadda mid gooni isu taagtay 28 sanadood bay kaliyeed ahayd ismaamulaysay xoolaheeduna barbaro ka dhoofiyeen la maal garashanayay ganacsanayeen wax cusub oo hadda soo kordhay weeye marka Soomaaliland wax hadda qofkaasi waxay u dhaaratay midnimada Soomaaliyeed musharaxna ku qaadatay
إلهي بردي كل هالشيء حتى لو واحد تري سومالي لان سير على تسرع وتبرك ترى يعني وا وصلتها إلهم وخيانة قرن وخيانة قرن إسلام مركزنا وكتاب الله قدمرة هاي كسر كديارة هاي مسك وده هذا الكل اللي يسويه ماده أو لقرتها أو ليس فهمه أي ديارة هاي لكن وحي كسر الله هذا الدولة فدر على كسوماليا حكومة ده الدل كسامري مدبب مال بيسو جرسيسي أو وح اللي جوه الشيء حكومة دي قدام بيسي وح يسوق جرسيس إن على أرماها بلش هذا السياسة ذين يا أرماها بناء ذنب يا دم عنا رش أساسي إن تاني إما كل جوه شرعي معها سياسة ما معها واحد إذا ذو أرماها بلش هذا الجوهر يمد يو أرماها بلش هذا يو نرش أساسي معها وحريتا يمت نمضى أمضى الصوماليات وحي ديدين هل ورقد أو مقدشة لقاته أو لقو تسميه إن صوماليا أي تهي دولة مضى حبرناهن أو مليس صومال قرب معها مرك إلا فرقلي معنى هادو إن لا إن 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 جناسي يلا فرقلي ما جناسي هو اللي هاي لكن وإن لا دورة جناسي كهر مدني ماذا دولة نماذا مضح برنامج ذا صوماليا شغل اسكوا على مركب مركب دولة دولة إيتي هذا ورقدنا حق مالي دين حوله إنه ورقدنا إنه كبر في كران ما نقدر نسينا إنه مركب سال على هوري بس يا ده لا أقول يا هاي ولا لا يا واتن مركب أي ديدان كوا ديدان ما أي ديدا يعني مثلا ما ده الصوماليات ما ده حبناني ده الصوماليات إيوه وح كستو الدولة حوره لا هذا هاي مدى يصير أنت هسي ديري قصة معلومات ده إذا على ما دهكوا صعدت كتاب لك دمر ويكو أنا قد دمر كتاب لغي أساسي إنا السياسيين أوحوا بس حرة أيوة ما مشان تذكر سومالي لا وحانتي سيدا أمد سوماليد بإلا صعدت حولها سيوحوا ها حوله أمد سوماليد ولن لقسوا أروري أو جنع ستلا وقوي يكفر بأي سير وذا شرأ magaranay saay uga shaqeeyeen waxay ahaayeen xoolo dad reemiy ah oo dhibaateysan la ay intooda badan ma aragtay qaarna ama looga qaato qaarna ay suuganayeen ba muxuu ahaay to nacfi ka soo bixi kara oo waa dhaqaalaha kaliya oo Soomaaliya isheeda dhaqaale oo taaban karo oo waqtiga dheerna ay ku tiirsanayd een arintaas ayaan in muddo ah aanu maalmahaan dhan waxaan ka shaqeeyeen sidii xal loogu heli lahaa een xukuumada hadda jirta ee madaxweynaha uu ka yimaadaan farmaajo ee Rizal Hassan Al Khayre xukuumadaas inta ay jirtay waxaan ognahay in Soomaaliland iyo ganacsada waqooyi iyo shacabiga waqooyi dhamaantoodba uu culays gaar ah saarnaa een sida aan ognahay waxa hore u dhacay in laga joojiyay muxuu ahaay ta gargaarkii bini'aadnimo oo hay'adaha samafalka ah ay sida gaarka ah wala macaamili jireen heshiiskaas oo ahaa mid hore ay u gashay xukuumadii ka horeysay xukuumadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Siiraayn ay wada saxiixeen oo dhigayay in arrimaha gargaarka bini'aadnimada iyo wixii horumar ah shacabigaas waqooyi loo ogolaado inay si gaar ah ay u macaamili karaan inta xal laga gaarayo dhibaatooyinka siyaasadeed ee jirta waxaa jiray dawladii ka horeeyay hab maamuus iyo heshiisyo ay ku wada socdeen Soomaaliland iyo Soomaaliya Soomaaliland ma aha mid jujub iyo qasab lagu keenin karo halkan oo yaani khaadaadka ay fila Soomaaliya sameeyso waxay ku iman kartaa maaha anoo halkan waxaan u fadhinaa midnimada Soomaaliya hadii aanu dareenno wax waxyaaba ka soo horjeeda waxaan qaadan karnaa maaha sida markabka u dambeeyay waxaan u mahadnaqaynaa dawladda Saudiiga oo markaba sii deesay oo aanu waxba ka jirin dawladda federaalka waxa shaqo ku leedahay hadalada ay meelaha la taagan yihiin rag ka soo jeeda Soomaaliland ee leh madaxweynaha farmaajo u mahadnaqayna sidinta uu sii daayay wax ka jira ma jiraan 15 cisho ay arintani meereysanaysay markabka waxaa laga sii daayay oo aan u mahadnaqayna dawladda Saudiiga markii uu ogaatay iska hor imaad dawladda federaalka ku imaanayo qodob waraaqo iska hor imaanaya waxaan kala ka hadlayaan jacaylaha qodobka u dambeeyo ah arinta madaxweynuhu magacaabay gudida وأنا أقول لك أنا أقول
يجي بقى يدي أكد يدي أسيجي يجي يبيع يبيع سيدا يا يا ليقو هذا هو ليقا فرح لسكيل ترى وحش هذا ما ويو هدي عقله وكاك هدو عقله مش على قط ترجع لي أو سيجو لونت كاك له وعندك يا عيسى واحد ولا قريسا قف ليقا ليقا مرك حتى على مسيد اللي يسنكروا حتى وادك واد هنقع إسلامها أورك عليها شرفت عليها هل كان فريا أي جديد يعني تا أركان وحن ما ركتي أي هنقع إلى الماء دعيان بان كبغية مركز أسرة ذيك كل جوجي هرتها بنقن كود وسيدة وي لكن كنا أيام برلمان كصوماليات تكو شرفت له كجراهي وحا أسود الدجين وايين شرعيقا حسانة حالي بانك سي وحر وقيار قرن وقيار قرن كلا قوة صومالية كلا قوينت صومالية سيد صومالي اللي سيدي لا تصل هذي بنان تقنيد يا وحي لما تعطي بنان تقنيد محاه محاك واو حيدة وروح ورطة مع السيسنة ورطة دي وروح عليها واو تلنا عسيني ماذو مركي روقك كاقش انتي لكذا كابلو مركي كوكوس عطوك سعطاء يروقك كاقشو واحد تالو قلت لها ملا بيقى الموتي سيدي دي لو عطنسل وضبية دي بدا تقنين هاي معاد هاي وضي تقنين بقول سنوة هدي قال لنا ما هاي معناه هو يسمعين سا واه ما حيد دي ما هاي واه ما حيد ندن كإلا ونرى كاسان انقرب سيدي دي لو عطنسل وضبية هاي بنان كاد تقنين دعي وما يلي تقنين ده محاك لو شرعية ما شرعية يلي تقنين ما صاحبي كنت أجني ما وحبي ترايسها ما ساسي كنت أرودة وإذا كنت أقول لها وروحوا إنا أدر إنا أدر وحو أدر يكون رجعي تلمان حما وبوينت يعني لبيع حما وواحد جاي وام حق ما هي سكر ديريسا سداد يسرا شن بغرا صرنا ضغط بلده أما كبين شك أما كروشك ما هي ده سوين سا ما هي سكر ديريسا سيدي لا تنسى الموضوع سيدي لا تنسى الموضوع او قرض ايميل كنت تقنيد او علن كي حريتك كقادتي اي انكسريد او اذا كانت عينيسي علم بين الهانجري انجليز بين صور حي جزيره بين هي ملك طالا او نسلن الين سوماليا نو كميده انجليز وحنا عقل ما اي انجليز ما ان ابوري و خدو ده واحد حكمه وحي لا حكمه هي ام سيدي نقدر ويدي وا اون كي سيدي حكمت مركا قومي تقي سيدي ناقدالي ويدي او دوان ايبا وحسيي او نبتا ويليار كو هايسا وينو كود لقب وينو كود لكرايرون كود وينو كود لكرايرون وينو كود لقب بالاي انجريس لالات كييو حقي انكارلون كذا تتاهم بيكا لقانت انو يرادو الهو اذا قادران كيش على الله إلا هو أذن أبورتي إلا هو أذن ركن النسيئي إلا هو أذن عدو البكفي عن إلا هو أذن كل أذن نجوي إنه يرادو تاسنكو أمان لها لكن إنجليز عدو يا وهو مركا حكمة النوع عاسه سدية دي لا تنسى نضبان بريتش سومال لابل الرنش رئيو كو أبترسينيو حلقي قلني ماذا إيا سدية دي لا تنسى نضبان بناك تانين وح الله لا وح نطلن اه إيا وح قيمة إيا وح حكمة له حكمة اه او اي دادك او كردينيسو انا قوم اقرانيا وحان اوارك اياك ليا اف وحو ديلا دواي وح سبب وهي كلا اول الوشيو سبب كلا اول الوشيو اما دل وهي بان اوارك اياك يا يا اورنن افكي يا تشوقو ده قبي وانت اقوم سيدي لا تسرق سيدي لا تسرق هاي لا نسوينا سيدي لا تسرق سوالي ابو بورسريد هاي اديقونا قبائل بادكو دول فريستي هاي ده وقت يا كو وقراضي بربركي سواري ده إحدى ده إيه باب عسا كلفي سدي ده سر ده بس سواري بربر سري مركب دولت نقول ما يصير ده هذا كورو سواري دولت نقول ما يصير سواري توا سدي ده سر ده بربر سري مركب سدي هذا ده دولت ده قطرون إذا ريزن من وتحس كوي يا عقل يا مركب واحد قبع عقل والكوي مثلا إيه ضاد واليد أنا وارك أي عن دنيا إنا إله نمن كان ينعجهم لعبت صعود وانتي إيه برلمان ككوتشرة إيه سيد يهودا برلمان كمريكان ككوتشرة أو كرتة أول بجرية إن دركو كارجو أو دتكو كارجو أو
in baarlamaan kani uu in war waa inaad keentaan war waa inaad keentaan kuwanaan afka u buuxino dabeetana nagu dhuusa soomaalida ku dhuusa afkaad u buuxinaysa waa kugu dhuusaya ama waa kugu saxaroonaya qofku markuu wax cuno masquushuu tagaa wa xikmadoodu waa saxaro marka waxaan leeyahay war ilaahay baan idinku dhaarsay baarlamaankano haddaad waan ogahay dadka fiicanay idinku badan yihiin rabbi baan idinku dhaarsay war waxaan markii la dhargeeyaba nagu xaaraya ee soo dalaabay ee gaajadu hayso ee markay gaajadii qaar baan garanaya wallaahi billaahi tallaahi waxaan garanaya horena waan idinkuu sheegay waa inan sanatalad ah iyadoo way soo muxuu ahaa waxaa la yidhaahdo maxay ahaytay sheege waxay ka timi waqooyi waxay ahayd inaan rag weyday waxay timi muqdisho nin baa loo dhisay TV-ga laga shaqay geeyey Somali National TV saamiya zuzu habar aad baan kuu salaamayaa habar adna ayay meeshoo fadhiyaan taasaa dhaami lahayd inay adna u fiirsaya adna islaantan gaal iyo muslim waxay tahay aan kala cadayn hooyadna kristanka ahayd dhaqankeedana la yaqaan waxay hiran hawa runtaa saamiya hiran baa la yidhahdaa inan hiran ahayd oo xamar timid oo nin loo dhisay oo la shaqo geeyey kadibna senator laga dhigay ilaan senatorada iyo xildhibaanada waqooyi xamar baa lagu dhisayey dabeetana la timid waxaad aragteen waad wada taqaanaa ma jeclinana magaceeda sheego waad wada taqaanaa abaalkeenna sida ah laakiin waanu ku faanaynaa sababtoo in xun haddii alle kula dhaliyo da waxaad samaynaysaa waa in aad dul qaadataa ilaa laga gaaro qaniyadiisana waa inaad afkiisa iska ilaalisaa oo afkeeda iska qabtaa afkooda iska qabta iyo idin qaniin ilkahooda waa sumaysan yihiin haddana si dowladnimo u dhisanto reer muqdisho lacagta bixiya xaqiina siiya wixiina siiya shamse xuseen aad baan walaashay gacalisa kuu salaamaya soo dhow waxaan markaa leeyahay ilkaha mariidka ah ilkaha wasaqaysana toodaana iska ilaaliya waxna siiya waa bahalo la korinayo laakiin si aynu u gaarro in soomaaliya mid ahaato in soomaaliya israacdo in halkan laga baxo maskan ilkihiisa iska ilaaliya marka aad wax afka u gelinaysaan afkana wax u geliya ooyo idinku ag dhiman intaasi waa tala waayeen habar yartay ayaa waxay tiri habar adnay meesha u fadhiyaan adna hal waxay ilaashataa habar wax ayay ilaashataa hal dhakhtar isbitaal yaro ay ku leedahay waqooyi galbeed bal u fiirso magaalada lala hargeysa ayay ku ilaashanaysaa qaxa dhalinyarada dalanbaabiga dhalinyaradii hargeysa iyo barco ee magafuhu meesha ku haysto ee badda mediterranean ku baaba'aya ee dalka baaba iyo gobonimada soomaaliyeed israaca soomaaliyeed intuba ha ilaawin waxay siisatay halkaas isbitaal ay isleedahay haddii dowladnimada soomaaliyeed iyo israac yimaado halkan cisbitaallo free ah oo shacabku leeyahay oo dowladdu u dhisto iyo dawo free ah ayaa laga helayaa iyo waxbarasho free laga helayaa marka adugu halkaasi kugu jirtaa yaaray dhaqaaqan garashadeeda intaas noqotay balse waxay garan weyday da-deedu inta ay tahay iyo inay magac ka tagta maanta waa islaantii oran jirtay dee annaga iyo waynu kala tagnay soomaaliyo waynu kala tagnayo warqadii umaanayna siin iyadu waa dumar ogtay waxay taqaanaa un furin iyo qabis dee waynu kala tagnay imika dee kulley dee islama noolin imika laakiin iyadu markaa waa dee hooyadna gaalbay ahayd waana dhaqan gaallo kor iyo waxyaaba noc marka waxay taqaanaa waxaa la yidhaha sabreedka kale tegista aan meher weli meherka isku xiraya nin kore meel ku nool yaa naagtano meesha kule carraga gaaladana loogu yimaad deenamay de waanu kala tagnayo waynu fureynaa imika dee keliya warqadii maanayna siin marka caqligu waa intaa wuxuuna xigmadiisuna waa dhakhtarkaas ilaasho keliya dadkii qaar baa laga yaabaa inay isaaqnimo ama carabnimo ugu heliyaan ama carabnimo anugu waxaan leeyahay umalayn maayo in qof ugu helinaya garashada laakiin mid liitaay ha waa u helinayaa iyo maskaxda bulaacadda ah ee bakhti walba lagu shubto biyo dhacigu iyo gabangabadeyda hadalkayga waxaan leeyahay
midnimada soomaaliya gorgortan lagama gelayo waana muqadis wax kasta oo na dhex mara ummadda soomaaliyeed dhex maraayay way ka duwan yihiin midnimadeenna wadajirka soomaaliyeed xorriyadda soomaaliyeed way ka sarraysaa way ka duwan tahay waa arrin ka gaac waa arrin aan laga hadli karin maslaxadha waa la isyar maslaxi karaayo dee waa laga wada hadli karaa maratay hadal caadi ah oo kaleeto laba qabiil iyo waa qabiil ayaa wax kuu dhimay waxaas aa ugu dhimay waanu hagaajirinahay waa wax saca laakiin wax aan dhicin weligeed in soomaaliya la kala gooyo oo taariikhdeeda lamana keeni karo wax taariikh oo soomaaliya kala goyn kara iyo wax sabab ah intaba ma laba keeni karo qof keeni karta macna cidee macna masalan 8 sano dunidooda taagnay intaasaa xigmad u ah iyo waana la furay laakiin warqadii ma haysanno weli warqadiina lama soo dirin inta kuma ynaan furin baan ku leenahay warqadana soo diri mayno intaasaanba leeyahay somalilan waxay ka dhigan tahay waxa sheegta naag la qabo haddaan idin sheegaya kan asaasa qaanigaya ma kualta kaasaa keenay jawaabta inaan sida u jawaaba kaasaa iga keenay magaciisa waxaa la yidhahdaa waxa muxuu ahaa waa iska qoladii qoladii maskaxdooda waxay la doona lagu shubanayay maxamed axmed maxamed baa la yidhahdaa محمد احمد محمد بري اي سؤال كنك اسال كنت شوية سؤال لان وحي لما تهي ناك لقبوه لقى عرور علي وارم وضطك سؤال لان وحي رأى مثلا حافظ دينا كتكتي دعوتي تباتنا ادي قادو تكتي قادي جينا اويري ناني كاقو نغو waxaa la yidhahdaa nashuusho ama raxmugeed maxay ahaan karto yaxye yaxye cabdi nin baan u jawaabayaa inader waxaad waa mukhaalif waa naag mukhaalifa oo banaankaa tagan waxaan leeyahay naa soo noqonayaahe xaafadaadi kusoo noqo caruurtaadana hayso waxaa tahay naag la qaba intaasaan leeyahay waa waxay naga doontay in leeyahay dadka soomaaliyeed ee waqooyiga degan erer waqooyiga ah ee midnimada iyo soomaaliya aaminsan waxaa leeyahay waajibka inaad gudateen waxaana leeyahay dadka caafimaadka qabaan la hadlayaa markan waxaan leeyahay walaalayaal wixii naga qaldamay habar iyo runta ciir udhinta dhexe dawaabay u dhimanayaanba eeg hadda walaalayaal waa dadka caafimaadka qabaan sheegaya ee macquulka ee aadamaha a kuwa doofaarka maankooda ka hooseeyay ee wixii la doono lagu shubta sheegi maayo ingiriiska hadalna siiyey ingiriiskana lahaan jiray ama annaguna uumayba ama ingiriis caddow waynu kuu dhega beelaya xaggeen kaa dhunkadaa kuwa la hadli maayo waxaan la hadlayaa kuwa iimaan kale caqliga leh ama dareenkaba leh doonistooda say doontaba ha noqotee doonistooda say doontaba ha noqotee kuwa caqliga leh eeg maankoodu saafiga yahay baan la hadlayaa waxaan leeyahay walaalayaal waxaad tabateen sida aad sheegtaan cadaalad xumo maanta waad aragtaan haddii cadaaladii ay shaqaynayso musabixi oo idinka arka indhahaad ku haysaa inagu wadan rekoon furnahay wax gaara idinma aynaan dhibin rajiin tegay oo idinkuna aad kamid ahaydeen oo madaxweyne ku-xigeenka iyo aad kulahaydeen iyo ra-iisul wasaaraha oo labadii ugu dambeysa cumar carte dhaalib iyo ay ahaayeen inaan xawaalla madar ayaa waxaan geystay askartana waa u midaysan inoo burca ninkii laga geli waayey madaaficda la dhacayay nin habar jecel ahoa aadan madow ah weliba layska wadaray maankiin waa kuwa maankooda hadda caafimaadka qabaan la hadlaya weliba ogaada waxaan leeyahay walaalayaal hadday wax qaldameen ma xume eh aynu saxanno wixii naga qaldamay walaalayaal wixii naga qaldamay aynu saxanno haddii cadaalad xuma dhacday macnaheedu ma aha dalka hala kala gooyo dadka hala kala gooyo iyo waxaan dhici karin inaad ku inaad dhex meeraysataan ama dhex wareegtaan ama sida wax waalan laydin arko iyo dee wax laga xishoodo qofka meel ka hooseysa oo qof ib soomaaliya gaari laha ma jirto dalkan kala jiraya
قف قو قنجر أنا عارف ما قبل سؤالك أوري دلك سؤال يا كلا ترى يا عيب كوين يوني يدحنا كوين يسقى تاني مكوين يضن يهوسين يضن محمد كوين ما تشيل ثقة دلك أنا دلك هو سيدي سد سيدي ما كان جوين بهودي عاد لسه كان هكوي عيب وبينها مدني مدينة أن سيدي وقوة شقينه إسلام مركز له وحي نجاح غلطمي أن حب قرار أو عد أو أنا لا أسكو غلط من سي عدالة الله هو ده هلو هينو سماي سنو هدان ما هي سماي انت هسالي كوان ما نكودو يهي متك حاكاد لغو تفتو لغو كاتشو لغو سحارودو اي وحي لدور مركي قبيل تهي انت سي قبيل لغليو سي دي كوو لغو شكي لابا كوري يشان بقول باينا هينو انقو اسي انا مهو دولان بينو كوسو قادني برشيح يهر جيسا او سي ديت تنكون او عيدن او عيدن كيسو مالي لعهي اي جوغينو كمان دوسلي او ديارو دي هايستا او مدافعو دي هايستا او انفنترو دي هايستا او وحالو او دمايسترين هين لوجيستيكو ديو لسي دي تنكون او هرقي سجوكي ايا دور يسي دي تنكون دور يا دور علي جاتكوا ساقال يسي دي تنكون تطبي يسي دي تنكون ليح يسي دي تنكون واحد عربا سوتي او برعات جوكتي ايا رلابو كوني يشان بغر النقوة او اسينما وهم قرناي سايد دي سدح قاربينو هسنايو قبي يقود بس سدح قاربينو هسنايو الرصاصنا ما إننا هسنا بطلون كورك قباب سيبو ينقل عمرك سنو عرب حين يالات دي مرك سنو لو الله هي نبي قيري وانو وحانو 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 قرينا دي ميدان واس ميدان منين نهيو دي هال كيبانو كسوق عدنيو لابنو نسوق عيبرني كون يسدح بقولنا هرقيسين وكو أدني كون يلاب بقول الله وحانو كو أدني برعا هاي كون يلاب بقول برعاتك تي دور يسدتم كمبي وجهيرا وحلو قلنا ميسرين هاي وكون يلاب بقول هذا oo aan waxba u dhameystiray hadda balaay hadda waa 1200 hargeysa 1300 ba wajahayo magaray sayde iyo laba tiknika hay kaarayaashi koona kaarayaashi iyo diyaaradii de halkii markii waan ku furnaayo hubkoodii iyo diyaaradahoodii waxa aan furnaay walaal weyn weeyno kama hab kala baxay manka bulaad inta qaadatay بلعدة انت هكذا تي وحويه واكو سحره او حاكا كتف او كو همغا او كو كادي او واحد دون تكو شغوهي كوه من كودو سيداي كوه من كودو سيدا كنادا وعلي هي واروردو او ابن آدم اسكال بيقى او مسكح دينا كينا حلا قرو مسكح دينا عصر اللي دين كدات شو مسكح معقولة اللي دين كو شو يدا با نجاسة اوهو ان سهلين انسيد الله قد لقيتو oo de haaka dhag iyo hunqaacdaasi looga dhagayl haa dhibaato ah waxaan leeyahay aqal kuma jiray maasha aqal kuma jiray wad moodaysaani war iska calaliya wax la idin sheegayo oo iska dhadhamiya arab oo dhadhamiyo cunuhu u sheega cadka uu liqayay waxaan aad iska liqaysan adan iska calaliya oo dabeeta arabka dhadhamiyo oo haddii macquul yahay dhunta u dhaadhaco oo wax walba ha liqina wax walba oo aad qabyaalad la idin sheego qabyaalad la kugu sheegada waa aqli hooseeya hooseeya doofaar kad ka hooseeyaysa marka damiirka iyo dadnimada iska caliya waxa la idin sheegay kuwa idin sheegayna waxaan leeyahay shame on you ka xisho dadka ha lagu goynin masaakiinta ha baabi'in xayawaanaynin qalbada ha ka dilin dad ha ka dhigin dad aan waxba garan oo xayawaan ha ka dhigin war dadka u nax intaasaan leeyahay ummada soomaaliyeed dhamaantiinba waxaan leeyahay midnimadu waa muqaddas wada jirkeenu waa muqaddas dinteenu waa muqaddas kitaabkeenu waa muqaddas waxna adban idin dhamaantiin ba idin salaamayaa waxna halkayga ku soo gabagabaynayaa haddaan laga been sheegin qolaba calankii duwa cayno inaga kenwaa cirko kalaye oo aan caadna lahayn ee caashaqaye laa ilaaha illallah muxamed rasuulullah soomaaliya ha israacdo ha noolaato ha ku noolaato nabad waarta iyo nolol qiimo leh beenta iyo dulmiga iyo iska isdabamaryeynta dan laydu leedahayna ha dhacdo dowladdeenna soomaaliyeedna ilaahay ha garab galo beenaalayaashuna diinu wa rabbul ciza xilliyay ahaataba wax aynu leenahay haddii aydan naga tegin ama toobad keenina ku
kuwa dowladan turunturayo talahan ku dhaartay talahan ku dhaartay hadii aydan naga tegin ama toobad keenina idinkoo tagtigaanoon gacantaagi karinba tiirka laydin geyno oo idin toogan doona haddii aydan naga tegin ama toobad keenina ama toobad keenina haddii aydan naga tegin ama toobad keenina toobad oo furanta weli rabbi baan ku dhaartay idinkoo tagtiganoon gacantaagi karinba tiirka laydin geyno way idin toogan doonaa soomaaliya ha noolaato ha israacdo ha waarto diinteennana allaha xoojiyo soomaaliyana allaha xoogeeyo guulaan arkayaa indhaha ku hayaa aadnaadin salaamayaa markaleta iyo isu imaansho wacan iyo dadka soomaaliyeed sharafka leh iyo islow daahir islow socdaaba islow abtidoon oo idin leh soomaaliya midnimo soomaaliya wada jir soomaaliya guul soomaaliya dowlad soomaaliyay kala garasho doqonka iyo dirca soomaaliyay kala garasho dalli iyo dowlad qiimo leh soomaaliyay kala garasho rag rakalkaal iyo rife soomaaliyay kala garasho shalay waxaanu soo marnay iyo maanta kuwa aan hayno soomaaliyay aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba dad badan baan soo qaban lahaa warnin xasan ma ku jira xasan cabdicaynaanshe kunjiraatro taasaan ilaa wey xasan cabdicaynaanshe haa soo qor haddaad meesha ku jirta inkastoon gabagabaynayay xasan cabdicaynaanshe xasan cabdicaynaanshe saaxib haa soo qor haddaad ku jirta haddii kalena dee gel mb saaxib baasha ubaarka igu daahay aad baan ugu daahay barnaamijka waan ka xumahay kuma soo qaban kara lakiin barnaamijka soo qabanaya hadhowna isoo wac markii aan dhigo saaxiibkay si aan uga wada hadalno waxaad ii sheegi lahay talabad barri insha allah aan kusoo qabanaya xasan cabdicaynaash kuma jira umalaynayaa saaxiibkii qaaliya mar dhow idin ugula jiro waad arkayseeno bondheri libaaxo saaxiibkii qaaliya faqarta kolaha carabtan ahay jabaari hay gel saaxiibkii qaaliya xasan kuma jiro malaa shaquu ku jiray markii khayr baan idin rajeynaya waa inoo beri insha allah saaxib ayaa aad baan idin salaamaya.